حكومة سوماليلان ايا شيكتي اني موقف كيدا كو ادن ودا حضالادا سوماليلان ايا سوماليا اي اوجد بسي باشا عالم كا سيدا وحا شيكي وسيركي وسارد اريمها ديباد ايا سوماليلان محمد بيحي يونس او مانتا حفيز كيسا شرچرا ايد كو قبطي وحانا وسيركي هذا الذي سي اكمد ها سيدان سيدا الله سعوتو ودا حضالادي سوماليلان ايا سوماليا كد حيي ويستاقين تاس او انكو ديدنين الله حضالله وفتي كسعودي سوماليلاند صرفت نسيت هذا ولا صعوتها يا حيد إن خصوصا ترى الحب نرسم سوماليلاند شركة سوماليلاند هيك جو أنت هنا أنا لفر يصير سوماليلاند هيبه هو وراء وخلاص هذا اللي وسفرها سفرها فرها بدنا معرقني وحاجين عن وش يعني نسيت وحد عام إن أنا رجع لنا عيجي وغور عن نسيت عن وديني إن أنا وقعي بالله شركة وأنا ورخ خردن الله سين ونورك صحة سينه أذيات بينه وقرابين waxaan u sheegnay aan hore ugu hadalay ka afaf dhiganay inaanay ku soo darin shirarka laga dhex ka dhex socda labada wadan dad u dhashay dadka Soomaaliland sida awgeed baan u diidnay marka dadkii aan la kulanay iyo safaaradii faraha badnaa waan ku qancinay inaan waxaan ku kacnay wax sax ahayd way noo garaabeen isku ma ogeen bay yiraahdeen fariinta horseed baan ka afaf dhiganay safaaradda Turkiga fartay ka saartay Prime Ministerka marka waxa ay dula kac ay rabeen inuu burburo wada hadaladu caalamkan waxaan u sheegnay Soomaaliland inay daaiman diyaar u tahay sayashan mar dambe la fariisanay ayadoo aan la dhexgelin waxaan ka codsanay caalamka in la isu ka yimaado in la dhexgalo in humiliation dhaco oo si u kala amba baxno wanaagsan oo walaaltinimo waa dhab oo shalay waxa markaan ee Itoobiya la kulmay wasiirka dawladda وزارة خارجية أمباسدر برهانو يو حكروا لكم ما وزير الدولة حق جمع سجيه رمك قابل سن أي نرش ساحضي ممرندم كي نيتوبيا لسحن لي أحمد شده وزير كي دولة إيتوبيا وحن دون أي يقول دون عن كور كرينو وحيد عي إيران لالبا ودنا ودلا صعوت علاقات ولا تنا ما نجنا حيسا ودنا نشارنا هاي ودنا وحياه بدنا قيسنا ويه marka waxaan ugu muhiimsanaa in kala hadlay wasaaradda khariijiga inaan u sheego wada hadalada Nairobi la dalahayn dawladaha kala gedisan iyo sida ay wax u dhaceen markii Turkiga aanu tagnay iyo si aan ugu sharaxno qadiyadayada iyo in maanta dadka Soomaaliya ay annagu niyad wanaag iyo walaaltinimo iyo wanaag ku tagnay ay ku tala galeen inaa shirka waxba ka soco ayagoo in baadan cagta shiiday ayagoo mooday inaa diyaar u ahayn wada hadallo oo raba inay maalintii burburiyaan iyo sidaan ulaha ugu sheeganay Itoobiya inay arrinka degdeg wax uga qabato ay u gasho waa waajib ka saaran waa dib ciidna marteen wiji ka dhaco marka waxaan doonaa in sharaxno dawladda Itoobiya iyo dawladaha kale ee jaarka aan lahayba dibaatada ka dhacday halka iyo sida ugu dhaqsaha badan ee loo dhexgeliyay ninkii Soomaaliya dawladda Denmark waa dawladaha aan asxaabta aad u nahay waa dawlad xafiis sarka kulo danida fadhida markaan imkay Nairobi tagnay safiirkoodu uu nala kulmay casha ballaaran buu noo sameeyay caalamka oo dhan buu noo soo casuumay shir gaar ah weyn buu nala qaatay dawladda Denmark iyo dawladda Soomaaliland ciraaqad aad iyo aad u ballaaran baa ka dhexeeya waxyaabaha waxa ugu weyn ee dawladaha iyo dadkan la kulanay Kenya iyo Ethiopia meel kastaba aad u tixgeliyay waxa weyn nabadda iyo xasiloonida iyo dadaalka weyn ay ka gasho Soomaaliland xagga nabadeeda oo la socota oo budgetka dawladda Soomaaliland intiisa badan ama nusii wuxuu ku baxaa nabadgelyo nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaan ku waaray waxaan waddanka ku joognay weeye waxa maaragtay raad iyo asal midala maaha anigu warkaasi meel ka yimid garan maayo laakiin waxaan ku leeyahay waddanku waa xasiloon yahay waa waddan degan caalamka oo dhan uu ogsoon yahay Soomaaliland tahay meel nabad lagu waaro lagu seexdo laguna soo tooso Ilaahay baana mahad ku leh nabadda buuxdeen haysano warkaasina wax ka jiraan ma Umar Cali telefishanka caalamiga ah ee Star magaalada Hargeysa.